بسم الله الرحمن الرحيم ومركلا يا معالي سليمان حسن ديري عشرديني انجلش اونلاين كاها قيبتي A1 كاها اللوغو تلقل ارددا ان لوغو ديسا اني هذا الكاديسان اني استعمالان ديلي يوس واديسكا اني استعمالان جرامر كاسي اي وحو ديسان اي دين كجي اماني كلية دل بروفيشنال كوليج اي كتو على مقالة دهر جيسا فضلا عشر كسبسكرايب جري لايك سار شير سار كومنتي جاجن كديبو grammar is the art of putting the right words in the right places grammar is the architecture of thoughts expressed in words grammar is very important it's also very necessary grammar is the art waqabka of putting lordigo the right words ereyada saxda in the right places meelaha saxda grammar is the architecture waqab dhismeedka of thoughts ee fikradeed ee expressed lagu muujiyay in words orahda grammar is very important grammar ku aad buu muhiim u yahay it's also very necessary sidoo kale aad buu lagama maarmaan u yahay yuu muhiim u yahay lagama maarmaan u yahay qof walba oo u baranaya luqadan luqad labaad ahaan sida idinka oo kale yaanu muhiim u ahayn grammar ku waxaanu muhiim u ahayn qofkii luqadan ku dhashay u dhashay ama ku dhashay meesha looga hadlo okay waa casharadeena grammarka ee taxanaha aha page-ka aynu marayna waa page 7 waxaynu ka hadlaynaa simple present ama wixii la oran jiray present simple labadaba waa la yiraahdaa waa tennis simple present ilaa ama present simple muxuu ka hadlaa tenniskani wuxuu ka hadlaa wax maalin kasta dhaca sidaynu hore u soo sheegnay wax maalin kasta dhaca okay part 3 waxaan maraynaa qaybtii saddexaad qaybtii koowaad waxaan ku soo qaadanay waxa simple present tennis yahay iyo waxa loo isticmaalayo qaacidadiisa qaybtii labaad waxaan ku soo baranay simple present tenniska erayada esta qaadanaya erayada aan esta qaadanayn markii la isticmaalayo maanta waxaan qaadanaynaa part 3 qaybta saddexaad oo ah sidee baa loo sameynayaa affirmative oo word ah sidee baa loo sameynayaa negative oo diidma ah sidee baa loo sameynayaa interrogative oo su'aal ah sidee baa loo sameynayaa negative question oo ah su'aal iyo diidmo okay I iyo you iyo we iyo they afartaas hadii subjectigaagu yahay falsameeyahaagu hadduu afartaas midkood yahay si aad diidmo iyo su'aal iyo su'aal iyo diidmo u samayso waxaan isticmaali doonaa do maxaan isticmaali doonaa do ayaan isticmaali doonaa do waaye haddii subjectigaagu yahay he ama she ama it haddii falsameeyahaagu yahay he ama she ama it mid ka midana si aad diidmo ama su'aal iyo diidmo uga dhigto waxaan isticmaali doonaa wax la yiraahdo dhaas maxaan isticmaali doonaa wax la yiraahdo dhaas halkaas in layla fahmaan u malaynaya war haddii subjectigaagu noqdo I ama uu noqdo you ama uu noqdo we ama uu noqdo they si aad diidmo ama su'aal iyo diidmo u samayso waxaan isticmaalaynaa auxiliary la yiraahdo do okay haddii subjectigaagu yahay he ama she ama it si aynu diidmo iyo su'aal iyo su'aal iyo diidmo uga dhigno waxaan isticmaali doonaa auxiliary la yiraahdo does inta markaan ka soo gudbo halkan waxaan noo yaala affirmative oo ah wordy sidii wordy loo sameyn lahaa waxaa kaloo noo yaala wax la yiraahdo negative oo ah diidmo negative oo ah diidmo waxaa kaloo noo yaala wax la yiraahdo interrogative oo ah weydiin ama su'aal waxaa kaloo halkan noo yaala question with negative oo ah sidii su'aasha iyo diidmada loo samayn lahaa waxaan ka bilaabayaa I marka u fiirsada waxaan rabaa inaan dhaho anigu waxaan ku hadlaa ingiriisi anigu waxaan ku hadlaa ingiriisi okay anigu waa I okay ficilkii waa hadalka muxuu noqonayaa speak waa main verbkii I anigu speak waxaan ku hadlaa english english baan ku hadlaa english kuna waa object okay affirmative wuxuu ka dhalanayaa formuladii formuladii simple present tense muxuu ahaa subject plus main verb plus object marka I speak anigu waxaan ku hadlaa english english baan ku hadlaa markasta ayaan ingiriisi ku hadlaa waa okay negative waxaan rabaa diidma inaan ka dhigo maadaama I aan isticmaalnay si aan diidmo uga dhigno waxaan isticmaalaynaa do okay maxaan leeyahay I anigu do iyo not isku dar don't I don't ujeeda do da ayaan not ku daraya si aan diidmo u sameeyo I don't speak anigu kuma hadlo english english kuma hadlo okay diidme noqotay negative halkaas u fiirso I anigu don't speak kuma hadlo english english kuma hadlo do diyan waxaan ku daray not I
don't speak anigu kuma hadlo english english kuma hadlo okay interrogative su'aal ayaan rabaa inaan ka dhigo waxaan ka hormarinayaa duudi maxaa leeyahay do I anigu miyaan speak ku hadlaa english english do I speak english anigu ma english baan ku hadlaa halkaas u fiirso do I anigu miyaan speak ku hadlaa english english miyaan ku hadlaa markaste Why a question with a negative? So I will did my rabbi in and cut the gun irahado. Anigu miyan and kohadal Englishka. Do your nodan skudarayam. Hainokan isa. Don't. Don't I speak anigu miyan and kohadal English English. Or al kasu fears. Okay. Don't I speak English. Anigu miyan and kohadal English. Okay. Anku eliyo. I speak anigu han kohadla English English. Wa affirmative. Negative si aan diidmo uga dhigo duuda iyo nadan isku daraya maxay noqonaysaa I don't speak English anigu ingiriisi kuma hadlo interrogative waxaan rabaa su'aal inaan ka dhigo duudan ka bilaabaya maxaan leeyahay do I speak anigu ma waxaan ku hadlaa markaste English English miyaan ku hadlaa negative question ama question with negative si aan su'aal iyo diidmo uga dhigo do iyo nadan isku daraya maxay noqonaysaa don't I speak anigu miyaanan ku hadal English English ka miyaanan ku hadal okay taas waxaan u maleynayaa in la ila fahmay aan socdo waxaan rabaa markan inaan isticmaalo subjectiga labaad ee you-da ah bal si fiican u fiirsada wali waxaan ku jiraa qaybtii do-da isticmaalaysay auxiliary-ga do qolada isticmaalaysay ayaan ku jiraa why okay you-da soo qaadanaya markan waxaan rabaa inaan dhaho adigu waxaad ku hadashaa english subjectiga soo qaado waa you hadalkina soo qaado waa speak wixii lagu hadlayna soo qaado oo english ah maxaa halkaas ka soo baxay you adigu speak waxaad ku hadashaa english english baad ku hadashaa okay negative diidma aan ka dhigo maxaan isticmaalayaa do oo lagu daray not maxay noqonaysaa you don't speak adigu kuma hadashid english english kuma hadashid you don't speak english you don't speak adigu kuma hadashid english english kuma hadashid okay interrogative waxaan rabaa su'aal inaan ka dhigoon dhaho ma ingiriisi baad ku hadashaa duudan ka hor bilaabaya maxay noqonaysaa do you speak adigu ma ku hadashaa english english kama ku hadashaa do you speak english do you speak adigu ma ku hadashaa english english kama ku hadashaa okay question with negative su'aal iyo diid maan rabaa inaan ka dhigo do iyo nodan isku daraya maxaan leeyahay don't you speak war miyaadan adigu ku hadal english english don't you speak english miyaadan ku hadal english aan ku celiyo halka you speak adigu waxaad ku hadashaa english english waa affirmative waa word negative si aan diidma uga dhigo do iyo not ayaan oo la isku daraan adeegsanaya maxaan leeyahay you don't speak adigu kuma hadashid english english kuma hadashid okay interrogative waxaan rabaa su'aal inaan ka dhigo duudan ka hor bilaabaya maxay noqonaysaa do you speak adigu miyaad ku hadashaa english english ka markasta miyaad ku hadashaa english ka okay question with a negative waxaan rabaa su'aal iyo diidma inaan ka dhigo do iyo not ayaan isku daraya maxay noqonaysaa don't you speak war miyaadan adigu ku hadal english english miyaadan ku hadal okay haddana waxaan isticmaali doonaa subjectiga we bal u fiirsada wili waxaan ku jirnaa duuda qaybta isticmaalaysa markana waxaan isticmaalayaa subjectiga we ayaan isticmaalayaa why okay waxaan rabaa markan inaan ilaahdo innagu waxaynu ku hadalnaa ingiriisi we ayaan isticmaalayaa maxaa leeyahay we speak innagu waxaynu ku hadalnaa we speak innagu waxaynu ku hadalnaa english english baynu ku hadalnaa we speak english innagu ingiriisi baynu ku hadalnaa okay negative aan rabaa inaan ka dhigo do oo lagu daray not ayaan isticmaalayaa maxay noqonaysaa we don't speak annaga kuma hadalno english english kuma hadalno we don't speak innagu kuma hadalno english english kuma hadalno okay interrogative waxaan rabaa su'aal inaan ka dhigo duudan bixinaya maxay noqonaysaa do we speak innagu miyaynu ku hadalnaa english english do we speak english innagu ingiriisi miyaynu
ku hadalnaa. Okay, question with negative. Waxaan rabaa su'aal iyo diidma inaan ka dhigo. Do the iyo not aan isku darayaa. Maxay noqonaysaa? Don't we speak? Miyaynaan ku hadal English English? Don't we speak English? Miyaynaan ku hadal Ingiriisiga? Bal halkaas u fiirso. We innagu speak waxaanu ku hadalnaa English Ingiriisiga. Oo waxay ka samaysantay formuladii ahayd subject plus main verb plus object. Waxaan haysanaa markaas affirmative-ki. Okay, negative si aan uga dhigno, do the ayaan not ku darayaa. Maxaan leeyahay? We don't speak, innagu kuma hadalno English Ingiriisiga. Okay, interrogative si aan su'aal uga dhigo, do the ayaan bixinayaa. Maxaan leeyahay? Do we speak, innagu miyeynu ku hadalnaa English Ingiriisiga. Okay, question with negative si aan su'aal iyo diidmo uga dhigo, do the iyo not aan isku darayaa. Maxay noqonaysaa? Don't we speak, miyeynaan ku hadal English Ingiriisiga, miyeynaan ku hadal. Waaye, waxaan rabaa haddana inaan isticmaalo subject-iga they. Waxaan isticmaalayaa markana subject-iga they, bal si fiican u fiirso. Waxaan isticmaali doonaa subject-iga they ayaan isticmaali doonaa. Okay, tusaale waxaan rabaa inaan idhaahdo iyagu waxay ku hadlaan Ingiriisi. Subject-igu waa they. They. Hadalkii keen, speak. They speak. Wixii lagu hadlayo Ingiriisiyana keen, English. Maxaa halkaas ka soo baxay? They iyagu speak waxay ku hadlaan English English. Waa subject plus main verb plus object. Affirmative kiya ka dhalanaya. Negative si aan diidma uga dhigo, waxaan isticmaalayaa do oo lagu daray not. Maxaa leeyahay? They iyagu don't. They don't speak. Iyagu kuma hadlaan English. English kuma hadlaan. They don't speak English. Iyagu Ingiriisi kuma hadlaan. Okay, waxaan rabaa interrogative su'aal inaan ka dhigo. Do the ayaan bixinayaa. Maxay noqonaysaa? Do they iyagu miyay speak ku hadlaan English. English. Do they speak English? Iyagu Ingiriisi miyay ku hadlaan? Okay, question with negative. Waxaan rabaa su'aal iyo diidma inaan ka dhigo. Do the iyo not aan isku darayaa. Maxay noqonaysaa? Don't they speak iyagu miyaanay ku hadal English English? Don't they speak English iyagu miyaanay ku hadal English? Bal halkaas u fiirso. Affirmative-ku ama word waxay ka samaysmaysaa subject plus main verb plus object. Maxay noqotay? They speak iyagu waxay ku hadlaan English English bay ku hadlaan. Okay, si aan negative uga dhigo, do iyo not aan isticmaalayo la isku daray oo noqonaysa don't. They don't speak iyagu kuma hadlaan English English kuma hadlaan. Interrogative si aan su'aal uga dhigo, do the ayaan ka bilaabayaa. Maxaan leeyahay? Do they speak iyagu ma waxay ku hadlaan English English miyay ku hadlaan? Okay, question with negative si aan su'aal iyo diidma uga dhigo, do iyo not la isku daray ayaan isticmaalayaa. Maxay noqonaysaa? Don't they speak iyagu miyaanay ku hadal English English ka miyaanay ku hadal? Okay, halkaas waxaan uga baxayaa marka qaybti qaadanaysay do the ayaan uga baxayaa. Waxaan u gudbayaa qaybaha kale ee subject-igoodu yahay he ama she ama it. Bal si fiican u fiirso. Look it. Si fiican u fiiri. Why? Waxaan galayaa qaybtan ah he iyo she iyo it marka ay subject-iga noqdaan, diidmadooda iyo su'aashoodana loo isticmaali doono wax la yidhaahdo dhaas. Tusaale waxaan soo qaadanayaa he. He. Okay, main verb-kii speak ahaa sharci baa nooga yaalay. Ma xasuusataan? Haddii subject-igaagu noqdo he ama she ama it, mar walba main verb-ka waxaa lagu daraa s ama waxaa lagu daraa es. Casharadii hore waa ku soo qaadanay. Sidaas darteed k buu ku dhammaaday, kan s baa lagu darayaa. Maxay noqotay? He speaks. Isagu wuxuu ku hadlaa English English buu ku hadlaa. He isagu speaks wuxuu ku hadlaa English English buu ku hadlaa. Kan main verb-kiisa s lagu darayaa maadaama aan he adeegsanay. Okay, negative waxaan rabaa diidma inaan ka dhigo. Waxaan isticmaalayaa dhaas oo lagu daray not. Maxay noqonaysaa? He doesn't. He doesn't. Halkaas u fiirso. Waxaan leeyahay he doesn't. Okay, speak ayaan leeyahay, s-tu way haraysaa. He doesn't speak ayaan leeyahay, s-tani way haraysaa. S-tani xaggee gashay? Waatan halkanay gashay. Soo lama dhihi karo he doesn't speaks. Marka markay dhaas timaado, ficilka s-ta waa laga reebayaa. Maxay noqotay marka? He doesn't speak isagu kuma hadlo English English kuma hadlo. He doesn't speak English isagu Ingiriisiga
kuma hadlo bal halkaas u fiirso he speaks markay affirmative ka taa astan ku daraya markay negative ka timaada doesn't ficilka asta waan ka reebaya he doesn't speak isagu kuma hadlo english english kuma hadlo why waxaan rabaa interrogative inaan ka dhiga su'aal dhaasta ayaan ka bilaabaya maxaa leeyahay dhaasi dhaasi isagu miyuu speak ku hadlaa asta way haraysaa maxaa yeelay dhaas ayaa joogta dhaasi speak isagu ma wuxuu ku hadlaa english english miyuu ku hadlaa dhaasi isagu miyuu speak ku hadlaa english englishka ficilkani asta way ka hartay maxaa yeelay asta ama ii astu maanta waxay raacsan tahay dhaasta ayay raacsan tahay okay question with negative waxaan rabaa su'aal iyo diidma inaan ka dhigo dhaas iyo not ayaan isku darayaa maxay noqonaysaa iyaduna doesn't waxay noqonaysaa doesn't he speak isagu miyaanu ku hadal english englishka doesn't he speak english isagu miyaanu ku hadal ingiliishiga sidoo kale speak st way ka hartay maxaa yeelay dhaas ayay st ku biirtay bal aynu dib u jaleecno war markii affirmative-ka la sameynayo waxaa la raacayaa formuladii taniska oo ahayd subject plus main verb plus object subject-igu waa he speak waaye main verb-ka sidaas darteed sharci waxaa noo yaalay ahaa war haddii subject-igaagu he iyo she iyo id noqdo main verb-ka mar walba waxaa lagu darayaa s sidaas darteed maxay noqotay he speaks isagu wuxuu ku hadlaa english englishka okay negative marka diidmo laga dhigayo dhaas iyo not ayaan adeegsanayaa oon isku daray oo noqonaysa doesn't oo maxay noqotay he doesn't speak isagu kuma hadlo english englishka maxaa isbedelay ficilkii speak ahaa ee esta watay esti way ka hartay esti yaa qaatay doesn't-idaa qaadatay sidaas darteed waxaa sharci darro ah in la yidhaahdo he doesn't speaks ayaa qalada marka markay dhaas timaado ficilka esta waa laga reebayaa he doesn't speak isagu ma aanu ku isagu kuma hadlo english english kuma hadlo okay interrogative waxaan rabaa su'aal inaan ka dhigo dhaastan ka bilaabaya maxay noqonaysaa dhaasi isagu miyuu speak ku hadlaa english englishiga muujeedaa haddana dhaastiyaa joogta ficilka main verb-ka esti waa laga reebayaa waaya question with negative waxaan rabaa su'aal iyo diidmo dhaas iyo nodaan isku darayaa maxay noqonaysaa doesn't he isagu miyaanu speak ku hadal english englishka weli dhaastiyaa joogta main verb-ka esta waa laga reebayaa hadalkii oo kooban marka war marka affirmative-ka tahay unbaa main verb-ka s lagu darayaa laakiin markuu negative yimaado su'aali ay timaado su'aal iyo diidmo ay timaado main verb-ka waa laga reebayaa esta ama i esta aan mar kale ku celiya halkaa war affirmative-ka markay tahay unbaa he iyo she iyo it ficilkooda lagu darayaa s laakiin marka ay timaado diidmadu ama ay timaado su'aashu ama ay timaado su'aashu iyo diidmadu main verb-ka waa laga reebayaa esta ama i esta okay aan sii gudbo haddana waxaan qaadanayaa she haddana waxaan qaadanayaa subject-iga she ayaan qaadanayaa si fiican u fiiriya haddana waxaan qaadanayaa subject-iga she ayaan qaadanayaa waay waxaan rabaa inaan dhaho iyadu waxay ku hadashaa ingiriisi iyadu waxay ku hadashaa ingiriisi iyadu waa she hadalkii waa speak hadalkii waa speak shii iyadu speak waxaa sharci ahaa affirmative-ka markii la joogo ee shii iyo hii iyo id la isticmaalayo in ficilkooda s lagu daro maxay noqotay shii speaks iyadu waxay ku hadashaa english english bay ku hadashaa shii speaks english iyadu ingiriisi bay ku hadashaa waaya negative waxaan rabaa diidma inaan ka dhigo waxaan isticmaalayaa dhaas oo lagu daray not maxay noqonaysaa shii doesn't she doesn't speak ficilka esta way ka haraysaa she doesn't speak english iyadu kuma hadasho ingiriisiga maadaama ay doesn't timid ficilka esta waa laga reebayaa she doesn't speak english iyadu ingiriisi kuma hadasho waxaan rabaa interrogative inaan ka dhigo su'aal dhaastaan bixinayaa maxay noqonaysaa dhaas she iyadu miyey dhaas she iyadu miyey speak ku hadashaa english english does she speak english iyadu ma ingiriisi bay ku hadashaa dhaastiyaan ka bilaabaya okay question with negative waxaan rabaa su'aal iyo diidmo inaan ka dhigo dhaas iyo not ayaan isku lamaanaynayaa maxay noqonaysaa doesn't she iyadu miyaanay speak ku hadal
English, English. Doesn't she speak English? Iyadu miyaanay Ingiriisiga ku hadlin. Bal halkan u fiirso. Affirmative-ku waxaa la raacayaa formuladii oo ahaa subject plus main verb. Maxaa la raaciyay main verb-ka? S baa la raaciyay. Oo maxaa la yiri? She speaks. Iyadu waxay ku hadashaa English, Ingiriisiga. Negative ayaan ka dhigayaa. She iyadu doesn't speak. Ficilka S way ka haraysaa. She doesn't speak iyadu kuma hadasho ingiliishi awe asti hadii lagu dhaho dhaastay gashay qaybtaas ay gashay sidaas darteed halkan waa laga reebaya she doesn't speak iyadu kuma hadasho english ingiliishi kuma hadasho okay interrogative su'aalaha raba inaan ka dhigo dhaastan ka hor bilaabaya does she speak iyadu ma waxay ku hadashaa english ingiliishi miyay ku hadashaa speak ama main verb ki asta waa laga reebay xagee gashay hadii lagu raado dhaasta ayay raacday does she speak iyadu ma waxay ku hadashaa english english question with negative waxaan rabaa su'aal iyo diidma inaan ka dhigo does iyo not ayaan isku lamaaneynayaa maxay noqonaysaa doesn't she iyadu miyaanay speak ku hadal english english ka sidaas darteed main verb ki asta way ka hartay xagee tagtay hadii lagu dhaho dhaasta ayay gashay waxaa taas aan ka wadaa macnaheeda affirmative-ka unbaa lagu daraa esta iyo esta laakiin negative markuu yimaado ficilka esta waa laga reebayaa su'aali markay timaado ficilka esta waa laga reebayaa su'aal iyo diidmo markay timaadana ficilka esta waa laga reebayaa okay waxaa ii haray subject-iga it inaan isticmaalo subject-iga it inaan isticmaalo waaya waxaan isticmaalayaa subject-iga it ayaan isticmaalayaa waaya okay subject-iga it tusaale isagu ma xayawaanka iyo sheeyadu ingiriisi kuma hadlaan inkastoo kombyuutarada iyo robotka loo sameeyo waxaan u adeegsanayaa ficil kale oo ah qabasho ficil kale oo ah qabasho tusaale bisadu waxay qabataa it kajis it kajis okay ficilkan ma s lagu darayaa mise es es baa lagu darayaa sababtu waa maxay wuxuu ku dhammaaday ch maxaan leeyahay marka it kajis waxay qabataa eraad jiir bay qabataa it kajis waxay qabataa eraad jiir bay qabataa waa simple present tense markastay qabataa okay negative si aan diidmo uga dhigo waxaan isticmaalayaa dhaas oo lagu daray not maxay noqonaysaa it doesn't catch errat it doesn't catch errat okay catch ta waa laga reebaya est sababtu waa maxay dhaas ayay gashay dhaasta ayay ka mid noqotay est way interrogative waxaan rabaa inaan su'aal ka dhigo interrogative waxaan rabaa inaan su'aal ka dhigo si aan su'aal uga dhiga dhaastan isticmaalaya maxay noqonaysaa does it catch errat Does it catch a rat? Ma waxay qabataa mar walba jiir? Okay, kasta est waa laga reebaa sababtu waa maxay? Dhaasta ayay ku biirtay. Waayahay. Question with negative. Waxaan rabaa su'aal iyo diidma inaan ka dhigo. Dhaasta iyo not ayaan isku darayaa. Maxay noqonaysaa? Doesn't it catch a rat? Doesn't it catch a rat? Miyaanay mar walba qaban bisadu jiir haye kajta esti waa laga reebab sababtu waa maxay dhaasta ayay ku biirtay halkan u fiirso affirmative-ku mar walba wuxuu ka samaysmaa formuladii oo ahayd subject plus main verb plus object subject-igeenna waa it catch waa main verb-keeni maadaama uu ch ku dhammaadayna maxaa lagu darayaa es maxay noqonaysaa catches it catches waxay qabataa eraad jiir okay negative marka diidmo laga dhigayo dhaas iyo not ayaa la isku darayaa waxay noqonaysaa doesn't oo maxaan leeyahay it doesn't catch kashti est way ka hartay maxaa yeelay dhaasta ayay ku biirtay it doesn't catch bisadu ma qabato eraad jiir mar walba ma qabato waayahay waxaa ku xiga marka ay tahay interrogative oo ah su'aal su'aal marka ay tahay waxaan hormarinayaa dhaasta dhaasaan ka bilaabayaa does it catch miyay qabataa mar walba eraad jiir ficilkii main verb-ka est-ta waa laga reebay waxayna ku biirtay dhaasta ayay ku biirtay est waaya question with negative waxaan rabaa su'aal iyo diidmo inaan ka dhigo dhaas iyo not ayaan isku darayaa maxay noqonaysaa doesn't it catch miyaanay bisadu mar walba qaban
الراد جير سيداس درتيد فعل كي كج اي استوى لغا رابي وحينا كو بيرتاي داستا اي كو بيرتاي تاس اون اغلا جيدو ورمركا افارماتيف كا اه انبا لغو دار ايا مين فيبكا اس اما اي اس لكن مركا اي نيجاتيف تهي مين فيبكا ولغا رابي يا استا مركا اي انتروغاتيف تهي مين فيبكا ولغا رابي يا استا مركا اي كواتشن ويت نيجاتيف تهينا مين فيبكا ولغا رابي يا استا ومعلي سلابان حسن ديريه او فيليا انا اتفهنتين درسيجي اذن له السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.